bangiga adduunka ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya uu ka caawinayo dhismaha kaabayaasha dhaqaale isagoo sheegay inuu ugu deeqay lacag gaaraysa $9 milyan. Cidruus Maxamuud Iimaan ayaa arintaasi warbixin inooga diyaariyay. Bangiga adduunka ayaa la sheegay in dowladda Soomaaliya uu ka caawinayo dhinaca dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha isagoo ugu deeqay mashruuc ay ku baxayso $9 milyan. magaca mashruuca dhaqaalaha si lagu bixinayo ayaa lagu magacaabaa SURB, sida dowladda Soomaaliya iyo bangiga adduunkuba ay shaaciyeen. Qorshahan ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ee nuuc imtixaankaasi oo lagu kobcinayo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka, iyadoo horeyna bangiga adduunka u bixin jiray qaybo ka mid ah mushaaraadka shaqaalaha dowladda. U qaybsanaha bangiga adduunka ee Soomaaliya Haag Kidal ayaa sheegay in doorkooda uu yahay wada shaqaynta dowladda iyo sidii tababaro ay ugu fidin lahaayeen, taasi oo horseedi karta in horumar muuqda oo dhanka kaabayaasha dhaqaalaha ay ku tallaabsato dowladda. Hindisahan cusub ayaa la sheegay inay ka faa'iideysan doonaan magaalooyinka Muqdisho, Garoobe, Kismaayo iyo Baydhabo, iyadoo loo doortay in magaalooyinkaasi ay ku badan yihiin dadka barakacyaasha ah iyo kuwa dalka dib ugu soo laabanaya u baahan in loo abuuro fursado shaqo ay ku sii nagaadaan. Ma ahan markii ugu horreysay ee dowladda Soomaaliya ay kaalmo ku hesho kaabayaasha dhaqaalaha, iyadoo dowladda Jarmalka oo keliya ay sheegtay in 23.4 milyan euro ay ku taageerayso kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka. Cidruus Maxamuud Iimaan, RTN, Nairobi.